iska xaaji wacalaykum asalaam waa ku salaamaadiir alxamdulilah istaqbulul kii maanta waxaa rabaa inaa kii sacuudi iyo kii carabtii oo diracyada waaweyneed inaa wax yar ka dhaho adeer haddaa usoo afure kii afurka wax yar ku yarayna alxamdulilah istaqbulul cali daqare macalinkayga qaali waa ku salaamay milgo salaamullaahi waa kaa qaaday ramadaan mubaarak hortaani waa yaabe kii carab hadda khamiis weyn inta soo gashatay isku dadagaala kii soomaaliya anaa qabsana iyo anaa liitaageera markii annaga rafaad kii qabnaytee jirta alxamdulilah istaqfurullah kii farmaajo dhanka u dhigin dheadeer kii carab soo wareeri oo kii shalayle intii doon sagaashan qof saaran intii naga dhammeeyey haddanaani ha liitaageera dhaha horta kii dadkii adiga dhammaysay dadkiisaba dhammaanaya horta wixii adig ku dhammaysa lagaa rabaa ku haddii markii hore ayaga horta kiiba $80 million oo asaga magtiisa ada dhiibto oo adigana kii xajka frii ka dhigto adeer xajka markii horeba shanta tiir islaamka tiir ka mid a ahaa wax adiga ka mamnuuci karta ma jirte alxamdulilah istaqfurul wixii kii beenbeen lagu sheegaa kii carab adeer annaga carab ma rabno kii khadar iyo kii sacuudi iyo kiiba cimaamad qaba annaga wax noo qabanaa ma jira adeer alxamdulilah istaqfurul wax naga galay male annaga kii dhexdhexaadaba ka noqonayna adeer haddii iswaawaalaanna kii sacuudi xariga ma ahee wixii gacmaha laga gooya haddii la rabo alxamdulilah istaqfurul annaga sacuudi maxaa noo qabta dadaasii badda u dardara markii asaga sacuudi taga laba beriba joogin lasoo tarxiila sidii asagoo kii dhul yahuud tagay alxamdulilah istaqfurul adeer runtaa laysu sheega adeer ubax qaasin waa ku salaamay adeer alxamdulilah istaqfurul kii carabaaba soo wareerte $80 million waxaa ku soo qaadaa kii boorso ara caqligaaba eber idinka noqde $80 million maalin kastaa muqdisho looga khayila $80 lacag miya adeer kii run haddii adi rab kii gorgortan hadda koo soo gal ilaa 91 laga soo bilaaba adeer wixii dhib adi geysata oo kii carab noo geysta ha lagula xisaabtama adeer kii khadar khamiis weyn asagana wixii asaga haaya calaa foorja intii soomaaliya imaada wixii asaga raba ha keena adeer annaga maa khashkhashaadna loo bilaaba annaga kii soomaaliyaana yaabeenkiina khashkhashaada ku casheynayna maalintiina gardaraa ku quraacanayna adeer wax annaga ka nixiyna ma qab alxamdulilah kii farmaajana geesi waaye alxamdulilah haddiiba kii cimaamadii cigaal isku soo duub iga khalli adeer lacagtaadana ma rabeeda alxamdulilah madaxweyne daacad kaasa kaa dhaani marka kii carab wax annaga noo qabatay ma jirto hadda waxaa maqlaaya kuwa oo xil dhibaano sheegana ilaaha naga qabtay oo horu socod inta la baxeen dibu socod oo dadka dhanba inaa gadaal inyetara noo geliya rabaan kuwaas meesha asaga jooga horta maxaa markii horeba dalkan asaga sidiisaba maxaa ku dhacay horta kii soomaali farmaajo asaga maxaa kisto kii farmaajadii wax la marsanaya camal u noq adeer isaadkee waxaan adi qoqos laysa ma ahee kii dalka amar la-aan ka baxaaba kusoo noqonindhe adeer adigana cuno qabateen dhinaca hawada ku rog adeer alxamdulilah istaqfurullah kii soomaali laanaaba na dhaanto go-aanaaba soo saara alxamdulilah ooba dhihaysaa kii annaga na soo kormari kara ma jira ama ha la yeela ama yaa la yeeli laakiin kii soomaali wax mamnuuca ma jiro kii wax walbaa firii ka dhigta adeer alxamdulilah istaqfurul kii carab ma rabno wax annaga rabna ma jirto xajka haddii rabnano luga ku galayna adeer annaga tahriib wax nagu gaara ma jiro 2 milyan qof oo tahriib e oo hal mar maka dhex taagana la arkaa ilaaha ku dhaartay annaga maa kii xajna laga qaban kara fatush waa ku salaamay adeer annaga kii xaj naga diidi kara male adeer kii soomaaliya nahay nag xaj iyo dhinac diimaba nalaga maraya nag kii anakaaba tahriibaba waxaa ku tagnay ilaa america canada maka maa u daahayna adeer bil kasta soo xajinayna carwa kaasa diya kii oo cimaamo weyn qabay waxaadii diidi karta male adeer alxamdulilah istaqfurullah kii carab adeer runtaa loo sheego wax annaga rabna ma jirto annaga farmaajo wixii asaga qaataa qaadanayna adeer asagiina kii ooba rasmi ooba farmaajaani waabna loo soo diray alxamdulilah istaqfurullah ilaaha noo dhaafe go-aan kii rasmiya qaatay adeer carab yaa ku gadani $800 waxaas wax rabna mee adeer kan leexaa lagu dhahay dhe adeer waxaas duqunba waaye annaka maxaa kii daayir cala sooma noo maley ama dabcasara noo maley adeer kii dalkii waa kacay wax annaga rabna male kii carab ma rabno wax annaga rabna male adeer alxamdulilah istaqfurullah kuwaan xunoo hadda oo riyaada jooga riyaada ku shiraa lalee dalkiyaa kusoo noqonin adeer badalkooda xildhibaano kala keensada ha la dhaha dadkii markii horeba qabiil le lagu keenee khuurta allaha ka gooyay dadkan wixii qabiil daba dhigaaba ka sii waayaane
adeer dalka dhankii xildhibaan jareer iyo reer xamar ha laga dhiga, kuwan waaba kooqeene kii dollar iyo wax loo joogin leeba raadsana. Dollar allah idinka dhiga, idinka dhan xaanshi dollar allah idinka dhiga. Adeer iimaankaaba eber noqdee, maxaa waaye waxaan kii hadda inta riyaad ii fariistaa, kii carab ii hor fadhiya calooshiisu we waddankii ma asaga u taliya. Adeer waddanka madaxweynaa lee, ra-iisul wasaaraa lee, wasiir arrimaha dibad gudaha lee. Adeer alxamdulilah istaafurul, kii carab wax annaga nuu haya ma jirto, mana rabno warkaas warna maraay maaha. Haddii adi wax la shirays daayir cala soowi bakhti iyo daacuun cala soow la shirnay. Adeer annaka carab ma rabto, mana na soo galaysa, mana rabno. Markii horeba nala khiyaaneen soomaali carab waa nala dhihe, waaba na khiyaaneen, waaba na gaadeen. Laakiin alxamdulilah istaafurul, hadda caqliyaaba qabne carab maba rabnaba. Alxamdulilah istaafurul, carab intee naga gala, wax af carabi hadda ku hadlay soomaali ma joogeen. Soomaali maayi maxaa tiriya rafaad loogu hadla, kii carabi intee jiraa marka, yaa carabaabanee maxaa carabiga naga qaa. Alxamdulilah istaafurul, kii ramadaan waa adir yaal isdambaajin, kii madaxweynaha khashkhashaad hana looga dhaaf dalkii hanoo dhiso, haddaabaanee carabkii cimaamad iyo shaarba weyn ii soo qaatee. Horta carab iniba caqli qabin, carab soo kuwii ayaga shaarba le isku reebo garkiiba xiiri maa. Alxamdulilah istaafurul, wax annaga carab rabna ma lihi, naga leexda. Adeer kuwaan xunoo hadda meesha riyaad fadhi oo raba inaa docfaruur ku noqdo dowlad, oo raba inaa mijaxaabi wixii la sheegaba, ayagana raba inaa dhinac kale u rogaan. ilaahay naga qabta. Adeer diyaarad idin soo qaata lugtaba ilaahay uma soo bixin, kii xamarna mamnuuxa laga saara. Adeer muqdishaba garoonkii banooni lagu dheelaa camalaa ka dhigeen, maalin kasta kuuxunoo xildhibaan oo meel bakhti laga keenay intaa imaad yaa nagu korgorgortama. Adeer adeer kii ree xamar ha kacaan, kii dowlad ha la dalalka kii kale dhan nabad waaye. Adeer xamar idinkaa kii banooni laidinku dheelaa, mar kasta kii xildhibaan xunaa idin tashanaa, oo marra kii jid idinka xeranaa, marra kii sanka dhuudhi idin keena. Alxamdulilah istaafurul, adeer kii farmaajo taageera idinkaa dan idinkugu jirta, xamar keliya khasan, wixii kale dhan nabada qabaan. Maxaa idinka liidinku farn kii xildhibaan ka imaaday itoobiya geeskaas ka imaada xamar ku dheedheela. Adeer adigana waaba ii dhageysana, kii caqliya ii sheegana. Adeer caqli ma qabte, kii xamar gaari gacana ka jiida waxba ma ogid. Adeer istaag, kii dalkii dhiso, kii xamar nalkii shid, kii dowladdii raac, kii taageero noqo. Adeer waxaa annaga xamaraa iska leenaya xamar, maxaa lahaani xamar kii gaaraaba qarxina anaa iskale jeebka gasho. Adi alxamdulilah istaafurul, kii hubka la aruurinaa la dhehe hubka horta adi maa suubsad, kii hubka la aruuriya alxamdulilah. Hadda goormaa iigu dambaysa xamaraa wax qarxay iyo xamaraa jid lagu istaagay maba jirtee. Alxamdulilah waa dhammaatee, kii ciidamada kii hubka aruurinaa adeer aruuri, kii diida madax ku dhuf oo walba waa la dhimanaaye, maxaa kii hub loo diida. Alxamdulilah istaafurul, hubka hala dhiib, dalkii qalin ha ku soo hara qalin, qalin ha la isku cuno qalin, dagaalka kii qalin ha loo badala. Adeer riya xamarana oo kii ugu caqli badan xamara ku nool yaa soomaaliya, kii ugu caqli badan kii xamara jooga. Adeer waxaa iyaga qori ku dhejiyaaba kasii waay, maxaa caruurta maa ku biishaan ayag. Alxamdulilah istaafurul, dadka adeer qoriga isku dhejina. Adeer qori waa laga nooge, kii qori iska dhiib, qori waxba ma tara. Adeer ninkii kaa qaadi laha waa imaad u dhiib walaalkaa waay, ha kuu xareeya. Adeer alxamdulilah istaafurul, qori waa la xareyna, waa la xareyna mee waa la aruurina. Adeer maxaa markii adi diidayso qori maadi ku dhalay. Alxamdulilah, adeer qalinka ha la barta sidii qalinka wax loogu qabsana ha la barta. Kii carabna sanadkan kii xariir ma ahe xarig ha loo gooy, carabaaba na dhibay annaga, carabaaba na wareeriya, carab horta maxaa noo qabana. Alxamdulilah istaafurul, adeer waadi salaama kii daacuun iyo bakhti iyo wasakh iyo carab oo madaxa gamba saartay oo sidii naag camal dirac weyn wad. Adeer kaas annaga gabdhaha keliya ha loo dira, ayagaa la shira gabdhaheennaaba carab ku filan. Adeer kii gabar bes ha loo dira, xataa nin yaa aadi carab markii annaga nin u direyn annaka maa isnacnay. Adeer carabkii doon dhan dad buuxo inta naga dhammeey haddana dhahay xuutiya u malayna, xuuti allaha ka dhigay, xuutigaba carab waaye, annaga maa carab nagu khalda, wixii annaga korkeenna madow maba arkaaya miya. Alxamdulilah istaafurul, adeer kii carab ma rab dhinac ha noo mooda. Waxaa idinka hadda facebook intaa soo dhigtaan, ay support qatar, ay support sacuudi idinka qabtaan, waxa labadaba wax idin og ma jiraan. Adeer haddii wax subuut garaynaysa adeer dowladdaada subuut garee, dad xunxun oo hadda le soonka markii dhashay soo baxayo meel daacuun cala sooba xadiis ka soo dhiga naago oo waxaaba arkay, kii magaca naagaa wataan kuwaas boogi horta naag saas u shiixayni oo u shiix daran weligeyba ma arkin. Adeer ani kii magaca naagaa wadata kaas magaca naag ilaaha kaa qabtay oo hadda le soo baxday oo
dowlad iyo maalin kasta kii meesha lagu qaadiyey sheega alxamdulillah istaghfirul kii khayre iyo farmaajo iyo kulli intii nabadda jecel ilaahay bisha barakaysan fadligeeda ilaahay awooddooda kun allaha ka dhigo allaha kun jimbaaraadeed alxamdulillah istaghfirul waa noogni waa daalni kii dal shisheeya ku noogni maalin kastaa nala xooga waa nala dila adinkana meeshaasaa intaa yurub iyo bakti intaa ceer ku qaadateen annaga wax idinka soo tuugteen annaga nugu soo caynaysaan marka alxamdulillah istaghfirul mobeelyaalka allah idinka jijibiyo oo kii idinka qolka idinku jirta qaal allaha ka dhiga kii meel idinku wax ka garataanba allah idin diida waxaa yurub joogaaba na wareeriye bacaawiist oo horta markii ayaka soo galaanba mucaarad iyo bakti iyo waxaaba diidanyahay inaad dalka loo soo celiyo waa yurub maxaa kuu qabanay ciyaalkii lagaa ka qaatee kii adi dhashi cunugaagii intaa oo adi diinba qabin oo kii jiisas ku haya meesha kuu jooge alxamdulillah istaghfirul adeer kii dalkaaga wax kuu dhaama mare dugsi qur-aana loox loogu baraa cunuga la imo waxa idinka intaa yurub liidin ka soo naqay idinka diidaysaan dalka markii nabadno wax idin soo naqaayana malehe meeshiina naga jooga idinka iyo cudurkiina idinka wadaan naag ey wadataa shalay arkaay oo soomaale ey i annaka maxaa isu keenay adeer alxamdulillah istaghfirul adeer kii yurub waa idin waashe iyo americ waxaas wax caqli maehe kii mucaaradka iska dhaaf ilaahay ka cabsada marka alxamdulillah istaghfirul waxa dhibka idinka wadaan iska dhaafa adiga yurub haddii aadi u malaysay inaad nimco kuu taal nimco kuuma taala ilaahay ku dhaartay wax lasoo tuuga lagu siiya beesad adi lagu siina kaniisada laga soo aruurina jiisas ciyaalkiisa inta kuma baahan yaa lacag u haya la dhaaf adi maa jiisas ciyaalkiisa maad ilaaha ku abuure alxamdulillah istaghfirul kii maqalka haddii yarya ma ogi adi waa daldalma waxna ma maqashaan miya idinka alxamdulillah haddana adeer maqalka hadda ka waran waa nooge idinkana hadda ay leedihi maqalka waa yaryahe alxamdulillah kii nalkiina hataa waa iga dambee saanaaba ku qurux badantahay dhaafadeed hadda kii maqal ka waran adeer fatush hadda kii maqal ka waran waa nooge anigana kii wax lama maqlaa leel la dhehe kii carab maa meesh soo gash kii codkayga maala marooji alxamdulillah istaghfirullah ha nimca haryan waa li maqlaa alxamdulillah kii maanta dhan noogay lima maqlayn miya alxamdulillah siyaasa carbeeda meesha soo gashee kii codkiiaba liga gooy kii daacuun calas oo meesha dhex fadhiyana waa arkaani alxamdulillah istaghfirullah akhtiyaarka adi adi dhex fadhida adii kal kii codkayga adi adi ma jiiri karta ma jiir daacuun ha ku dilee adi kii soonaa la joogaadee alxamdulillah istaghfirullah kii dalkii raac waxa adiga bakti iyo wasaq adi wareejinaysa iska dhaaf kii daba casar oo asagana wejigiisa ka kaduutay oo kii kab dacas gooday u ekaaday adeer kii daacuun calas oo asagana hadda baryaha waaba xadiisaba keena alxamdulillah istaghfirullah allah soo hanuuniye alxamdulillah istaghfirullah adeer kii daacuun waa kuu duceyna magaca daacuun waa kaa badala haddii adi rab iska dhaaf kii adi muslim dhibaysa iska dhaaf xamar haddii nabad noqoto kow ninka faa'iida adi waay adeer annaka dhan waa kaaga soo tagaynaa kii xamar adigaa ku faa'iida adeer kii caqliga meesha adiga futada kaa galo caloosha kaa kuusibo ogaani alxamdulillah istaghfirullah adeer kii dhibka hala dhaaf kii qurba idinka joogtaan iska jooga haddii idinka rabtaan laydinma yeeraay inta waxaa ka cabsanaysaanba kii dalkii haddii nabad noqdo amaa laydin celiyaa oo kii waddankiia nabad jirtee waddankiinu ku noqda idinka wecel maatiin kii waddanaaba qabtee wixii hilib fresh yaal oo nyaanyo fresh taal baradha fresh taal wax kastoo yaal inta dooro oo kurka markii adi cunto ku cuncuna adi ku cunaysa alxamdulillah istaghfirullah adeer waddankay mow gabdhihiina surwaal jiinisa inta meesha loogu geli a korkoodii dhanaa isgoyna adeer adeer imaada kii xijaaba gashane kii diraca gashane alxamdulillah istaghfirullah soomaali abaay abaaya ka jirt imaada meesha kii madax shuba jiri wax shaashsaarki wax saarana waysay hadda ninaa shaashsaar samayna idinkana xaggaa jiinis ku qabtaan alxamdulillah istaghfirullah dhibaa qabtee adeer kii yurub dhibaa ku qabteen inaa hadda dheef qabtaan idinka u malayna kii daacuun calisoo adigaa waalan ani ma waalle ani haddii ani waash adiga ay waale adeer oo xaasid oo waddankii xaasid ku baxaaw aho marka horen isbaaro ka jooga haddana wax la tuuga ka qaadana alxamdulillah istaghfirullah gaalo waxa iyaga kuusoo tuugtay ciyaalkii jiisasa inta ku baahan dhahays adiga haddii intii adi ku qanacday meesha fadhiisato adi dalkii dowladdii naga soo cayni ismarji adeer kii xari qaada hindi camal israarici adeer waddankii waa toose kii maalin kasta hawiyo kacwo hawiyo hawiyo maxaa ka tiade hawiyo isbaaro le ka joogtay hawiyo muslim iyo nin kastoo fiicana ku jiray adi camal weligeeba kuma dhex arkin hawiye dad fiicanoo haddii dagaal la aadana dagaalamay haddii nabad la qaatana nabad qaadanay waa hawiye le caaytamay jid kasoo caaytamay kulli sheegad waay haddaa lagu soo aruuriy
dadkii oo abaartu ku dhamaaday oo dadkooda ka dhamaadeen ciyaaya yariis meel aad u way ha kulli hadda lagu soo aruuriyaa sharaxa CID fiican lagu siiyo hawiyo kacay hawiyo kac hawiyo rasmi ah mara joogaadeer calankii Soomaaliya wata maalin kasta calankii Soomaaliya qaraabo ooyna alxamdulillaah istaqur adeer hawiyaha ku soo gagabanina adeer bakhti iyo wasakh iyo waxba qaadanaysa adiga ki adiga laankaaga hadii dheer yahayna wixii adiga ninku aha kugu dhib qabe alxamdulillaah istaqur laaniga laan dheeraan ahay idin waxba idin adeer ki adiga ninku ku aha ku dhib qaba laankaaga hadii dheeraad iyo hadii gab alxamdulillaah istaqur adeer ki bakhti iyo wasakh warkood inta la maqli hal iska dhaaf dowlad hal raac hal taageer anaga arab wax loo haysa male saudi dhan baa naga makka noo taalla adeer wax naga reebi karana ma jir gaal ii muslim hadii isu yimaada annaga maka bil kastaaba soo laa ilaaha hadii waa diida le wir afkooda ka soo bixiya adeer kii xaja diida le hadhahaad taariiba ku tageyna taariib bil kasta soo xajinayna bil kasta annaga maa qashqashaadna loo bilaaba adeer kii carab eedeb ha yeelata inta annaga ka xishoonayna inaan ka cabsanayna u maraysa adeer lagama cabsana adeer annaga dad carab iyo waxaas iyo ku aadaan mani laakiin bakhti iyo daacun calasu iyo ضعف دبع عصر ايو بختي ادق نوغو جيرا دالغو دخركا مركاسا وحانا لو ملينا انا وخبا قبسن كاري الحمد لله استغفر ادير وخبا قبسن الى كي عربنا مربنا 80 مليون دولار هل مالين هل ديارات خادا لوغو عونا حمر هل ديارات خات ها لوغو عونا او بختي او وسخ لي انا غا 80 كون شار بوين اي امامات انت كوسو دو لي مانا خاص وا ديد ادير مربنا عربنا مربنا يو بختي يسيو ايتوبيان يو اي دالي يو كل بختي وحرب ده مالي هذه الحمد لله دلك الناس كفلت كي خضر هدي أيضا رون شيغا سومالي كي شدال بوحي هقود شيرا الله سينا هقود هذه كي فرماجة هدى ميل في عنا كخبتين سوقا كلا إيبسي غابا هدى نغا فرمي أنا كان وايس خاليين هذه خيمة في عنا يسو يرين هذه إيه شعب نخد هذه مدح دينا قدبا تاغير ويح أيغا حرير كجرا إذي كان حريق كجرا كي فرق فرق كينا دلك بيا كسو نخون waan hadda oo riyada ku shireen la dhayaar soo noqonin mudaharaadkii la qaada busti soo busti xamar dhan cirka gashay adeer diyaarad dhan yaa waxba arkay alxamdulillaah istaqfuru alxamdulillaah istaqfuru laade kii anaga arabna marabno marka alxamdulillaah istaqfuru arab marabne kii madaxweynaha la taageera kii raisul wasaara anaga hadda qabna kaare horta intaan dhan intay jireen labadan kii raisul wasaara iyo madaxweynaha habsi ma la geli ki dadkii oo hore baa naga xig dadkan dad ilaahay noo soo diray waaye dad oo khair qabo ilaahay noo soo diray waaye ilaahay cimrigooda allah ha dheere familkooda ilaahay nabad allah ku warsiyade alxamdulillaah istaqfuru arruurtooda iyo ayagaba ilaahay waa u duceynayna adeer idaacun cala soo halku jiray adeer mustaf maxaa ka rabtaa adi aniga inta afkayga dagaysana ki ati ani afkayga bakht kuma hadla maantana waa soomanaa alxamdulillaah haddana waa soomanaa alxamdulillaah saga amal ki khamro kuma saxuuranayani ani ki khamran inta ku saxuur kubirnu kuma afuraayani alxamdulillaah istaqfuru marrihan mi yaadeer ki soomaaliya ah ani adi amal ma sidaada amal ma daciif ii malays oo hal qolo le bes ku dhaganaana adeer aniga ki soomaaliya soomaali qana ah ani adeer alxamdulillaah istaqfuru daacun cala sooba wixii maanta inta ii soo gelin qashqashaadi asaga wa adeer ki adi amal oo aad qaata aha riyada caawa jooga adi maxaa ku reeb waxaadi ku baxdana ma qabtay alxamdulillaah maskiin oo hadal leh quudanayaa tahay kii hal hal dollar oo adi youtube ku aruursanaysa leeska aruursade anaka ama nama gaartii adi sidee tan kamaliyan arab keentii dhanba hadda aniga hadii aanay rabo hadda ku soo dira hadii adi rabo alxamdulillaah istaqfuru maskiin oo tuugsanayo oo daacuun oo wasakh bakhti ahatee adiga alxamdulillaah istaqfuru ana dambaajini adi mana soo meesay adiga baatuuskii codka lama maqlaa miya arabno marabu kwa ki dib suud la dhaha oo hada ayaga riyad fadhiyan ilaahay nagu ma soo nax sharti ayaga wadaan oo dawladda ayaga lama gaayeen ilaahay ayaga leelaha ku cidi ki soomaaliya dibka ku jirta oo ayada ka bixi weys ila hada ku faraxsan oo rabid ina ka bixid ilaahay asagana naga qabto meesha asaga jooga allah noga qabto dadka waa wareersan oo macallinka ayaga wax u dhigaayna daacun cala soo yahay ilaahay soo hanuuni ayaga macal dijaalkooda allah soo hanuuni hadii soo hanuuni waayaan haawiye allah idinku ridade
annaga waan og dhib ma rabno kii xalaal inaan cunnaan rabnaa. sheekadan dhan oo wixii kii dowlad iyo waxaas dhan inaan ka harnaan rabnaa adeer inaan ficeenna tiigsanno oo wax qabsanno oo caruurtii annaga dhalna kii daacuun calasoo wejigiisa maa ilaahay horkeena ilaahay nagama horkeena adeer wejigaaga allanaan dhaafiya adeer kii wasaq oo bakhti oho daba casar oo isagana wejigiisa kab gogo'day camal u kaduud waxaas dhan allana dhaafiya adeer alxamdulilah istakfirullah ramadaan waay waa idin salaama boqol toban iyo afartaa idinku soo salaama adeer rabbigeennu ku ammaaneesan ku neeflaha u mudnaayo salligaagii baan sidaaye si sareexa noogu kaalay allaahuma salli cala muxamada allaahuma salli zayna muxamada mubaarika wasalaam calayka ku salli nabiga adeer nabigaa lagu salli allaahuma salli wasallim caleyh dalkaaga taageer dowladdaada taageer adeer kii muslim nadiifa dhoqo adeer muslimka wax dhib kama sheeke wixii xun waaba qarinaaba adeer alxamdulilah meeshiisa lagu daboola moogiya kii maalin wax yar dhuusa haddii ra-iisul wasaare dhuus oo adi shisheega oo meel kasta soo dhiga oo adi khiil uga dhiga kii dhinta adi caayni alxamdulilah istakfirullah ilaahay muwaddaa naga kaa qabta adi kii daacuun calasow iyo bakht ilaah naga kii qabta adeer annaga dhib ma rabno wax annaga rabna male kii dowladaa rabna waa noogni annakaa qub iyo qac ku soo korni ma rabni caruurta annada inaa nooga koraan adeer wejigaagana ma rabni inaa caruurta annada imaadaan adoo saa u daldalma ka hor ilaahayaa ku soo hanuuniya adeer daacuun calaso daraadna adoo waxaan dhaha maqlahay daahir hebel baalli dhaha hadda le maa magacaa hesha adi marka horeba magac ma qabin miya adi wax uu asagaba hadda le isa soo helay oo magaciisaba maalinba jab soo helay aa annaka raba inaa nawaalo oo marna hawiye noocaay marna daarood noocaay shalayna xasan sheekh maxamuuda dhibki adi aragto ku hays maa xasan sheekh maxamuud hawiye ma aheen chinese ma aha maxaa shalay markii adi caaynays oo adiga sii adiga caay ugu wadi adi caay ugu wadi sidii asagoo nin yahuuda alxamdulilah istakfirullah xasan sheekh maxamuud nin sharaf laha ahaa dad sharaf leha ka dhashay dad la kasaaya ka dhashay wax waa khaldami karaa wax waa salxaami karaa haddaba farmaajo meeqaa khalada galay adeer meeqaa taraaraxa galay adeer haddii taraarax lagu fiirsanaa qofka wax isaga qabanaa male haddii qofka taraaraxa waa la istaajina adeer alxamdulilah istakfirullah madaxda caayda nooga dhaaf wax adiga duqooshinka adiga maalin kasta intii aad life soo gasho noogu caynaysa naga dhaaf waryaa haddana daahir cabdulle baa la dhahaa maakiin maalinba jab soo hel adiga magacaaga horta markii adi magacaaga buux soo hesh adeer noo imo horta adigaaba magacaaga kaa dhundhunsaye marba jab soo hela alxamdulilah istakfirullah adeer ilaah naga kaa qabto adeer adaaba magacaaga jabjab meel kaaga yaala horta soo aruurso isu keen horta daahir cabdulle caleso daahir fiinto daahir xaayo horta wax keen wax isku aadan keen horta adi adaaba magacaaga kaa dhudhume maalin kasta masiibo iyo mashaqo le markii adi sheegays aabaha maa mashiy masiibo la dhaha horta adi masiibo maa ku dhashay horta alxamdulilah istakfirullah hooyo ma qabta aabo ma qabta adeer naga xishow adeer ilaahay ka cabso alxamdulilah istakfirullah haa kii magaciisa hadda soo helay mustafa adeer shalay waxaa dhahay daahir cabdullah lay dhahaa magacayga runta ah habbiq laysaki maxaa hadda le maa soo hesha magacaaga maa hadda le soo hesha adeer nin hadda le magaciisa soo hela asoo maalin inta ka daba qaadas oo wixii kumenti ka bixina oo dartiisa isku caayna kii hawiye caaya afka allaha ka maroojiyey kii daarood caay daacuun allaha ku rid kii qabiil soomaali caay qabiilada sharafta leh oo soomaalida oo muslimka oo sheekh leh oo shariif leh oo wax kasta leh ninkii caay ilaahay ha naga qabta adeer ilaahay ha naga qabta adeer allah naga qabta dadkan oo qabiilka le caayna horta haddii idinka rabtaan runta haddii idinka rabtaan haddii maqasho wala dulzino ma aha kali ninka oo naag oo xaaraan iyo nin xaaraan isu tage wax dhaleen le ma aha horta wala dulzino wala dulzino adi laba xalaal ku soo dhash aa adiga naftara wala dulzino iska dhiga walaa tudic kula xallaafin mahiinin hammaasin aayaddaas akhri adi cutullin bacda dalika zaniimin aa ugu dambaysa adeer waxaa dadka isku dira oo kheyrka reeba sharta badanaha oo dadka u kala hadal qaada waxaas dhan markii asaga sameey wala dulzina noqona aabiisna xalaala ku dhalay ogow hooyadiisna xalaala ku dhashay asaga le wala dulzina iska dhiga hadda kii bakhti carab iyo daacuun cala soo afkooda wala dulzina isaga dhigayna adeer alxamdulilah istakfirullah.
مسلم كإلهي كل حدينك وحبا أود تريكر وحبا أود لمنه إلهي وعب صدا نفس الدين وعب صدا نف ما بخبطان إذنك نف دين ببلاس إيو أيضا أنا ألالح نغطي الحمد لله أمد دكالا لي كل حدادير الحمد لله استغفرون أبو حمزة محكي يعني أفكان كو ترنسليت كرينا محاني كي جبان ما قوات لكي أفزو مالي قوات لدي أدي كسويس فيه وريا ميش كبه هذه لفتك الحمد لله استغفرون داد كي دان آدال كي واكسا كي غرم غرم ويدي وح كجر المالي ترنسليشن أرهب ترنسليشن ما أفزو مالي أورتا داد كي دومي أو يوروب كو دومي أو مركي أيغا سو هادلا يام إنجريس أو ججب أو بختي أو كو سو هادلا أنا أورتا كواس الله إيغا قبتا دير كواس آبي وريري الحمد لله استغفر الله ودنبين وحاربا ميشان ايه واح يرقو فرينا وقدرو كي علومة دي علومة دا نفتر كي دا هوشي ايه اللو دير او الهي نو وسو حلساري واكا قابي نادير الحمد لله استغفر الله شيخ او حاركي حمر كسفراي او داي I'm going back home دال كاقي ابا سومالي واي I'm going back home حالة دا هادي اني هادي بحدا او مساجد يوروب كيال اف انجريز ججب ايه دي كو خد بيني ادير انك نو امو نو دعي دين تي أنغان إلهي نو كاسو دي من نبر أدير دالك نو يمو دالك يعني شيخ سوماليا إمانا مركز على لي شيخ هبل أنا سو بوغ ما أنا سو بوغ أنا أسان نجا سفر مو بي أنا وابر ربني الحمد لله استغفر الله علوم هذا نو إمات وعه وها دين نو إمادان كي داعون إيو بخت على سو إيو وحسن وانا قد ما أنا دي حق إيه حق درد على كلفة بقى دال أوب كي قرآن لي أنت لوجو برت لقى تجي يوروب عير لوجا خادنا أدير الحمد لله استغفر الله كي شيخ نو سو نقدا وايد ربنا إلهي وحي دينك نوغو كين ديب نو كين علمي إلهي نوغو كين ديب نو كين عير حق لوغو خاتو حبا إدين ما تريس أف ججب أو إنجريس أو ججب إيه أو ججب كاراكيشن إيه يا خود بجمعكو أخرينا أنا كابا كفا ميني ما نوي ماتي دو أدير الحمد لله استغفر الله كياف سومالي نوغو خود بيانا وح نو خود بيا بويني كي شيخ نوغو هرين إنتا إدينك كدال كسو هذا شينا وحالي دين وهابي واي حبات كي سومالي نوغو هرين وهابي واي ده إدينك حقا عير كو خادنا الحمد لله استغفرون ادير نو سو نوخدا الحمد لله الهي خير هادي سي ودانك اماده سيدينك نو شيكتين وحا دادين هدي ادونك دان اسو تاغو او ربينا ديب كو جيست او الهي با ديب كو جيسني واخ كو غارا مال ادي سا سا با دادين ما هادي او عررت مارك او ادي يوروب فريسنا ادي شيخ اهم ها انت او عررت انت ساس ندهدي انك فاس نوغو غويس او ادي او فريسنا يوروب فريسنا عير او خادنا ادير كاري مو حمر مو سي ادي وعدينيس جيري كاستا ميكروفون ديغو هذه هذه كل ما ترى شهيدة تاي كي إلهي وحده هيا آمين تاي هذه هو تبليغ أو حق حق بلغ هيا دمني هذه موجي هذه هو من يا بوليس فديو أو إنجليز ججب إكو خد بينا هذه مش هذه كل ما ترى ترى سي لغوس أو سومالي لغوكينا لغوكو دوغا واس أخلي ما هذه نو إمارة نو دعاء صلاة النجب حيا خد بجمع نظيف إن تجيا علوم هذا كوب جوجي أو وريري كو جوغو او نوغو دحواريري ابا جيرب ايغا لافتيغودو ايمادا وحال اسكو تاشتو موغي كو نيروبي فدي كو فينلاند فدي يو كو نيويورك فدي وحاس عقلي ما هادير علماء نيويورك باديغا لوخ كو بار كل سوماليا واخ كو بارتي مركز اني نيويورك يو ستوكلوم اي فريسان هادير هادير ستوكلوم شيخ يالك ايغا خبار واخا او شيغان هادير نو ايماد الحمد لله استغفر الله وايدين جعلنا الهي علمدين هانو داف الهي عزي شرف الله يدكو نوليسي إلهي دين تي ندين لغو أنفع الله نوغا ديغو لكن نو إمادة نو إمادة وايد ربنا نو إمادة الحمد لله نو إمادة علماء إلهي نو إمادة وايد ربنا نو إمادة إلهي مدحين كر الله كديغو إلهي عزي شرف الله يدين سيو إلهي عمرقين هاد ديري وحينا إنكا استفيدنا أو حربنا واحدين كبرن إمادة أدير الحمد لله استغفر الله نو إمادة ودنك نو إمادة داعون على سوئي بختي على سوئي دبا عسرا عرورتين هذا كل عرورتي كواس ليه بدكت واحد وشو بقى شيخ نبى مقب الحمد لله استغفر الله هذا نوع ماذا وادي سلامة إذن كان كي شعب نخ واحد أو مالك استكي خبيل عين إنسان إسكدا خبيل كده شرف لي واي إلهي مرك أسرع خبيل نقد إن أكرمكم عند الله أتقاكم هذا كان يبيك إذا كل شرف بدر كان إله حق جيس وقع عبسي بدر وايد لان ديرا هدي ادم مخش نيكي لاي كعب صدا لان ديرا ادير وحان اني كلمدان لان دير ميل لغا كينا ومكه ساي الحمد لله استغفر الله ريح مره وشيك سي كوغو خسلان ولا يابا لان كيغا دير هدي ادير الحمد لله استغفر الله هدي ادير رب تكي و خير بدر كان الهي كعب صنا و الحمد لله استغفر الله الى الله كعب صدا
waxay idinka qabiilada dadawcaynaysaan iska dhaaf ani qabiil maahi soomaaliya ahay muslim ma ahay alxamdulilah istakfurlah intaasaa igu filan intaas wiixaani ku waayo idinkana idinkama rabo qof kalena kama rabo alxamdulilah istakfuru kii hadii qabiil hadii adi wax igu siin rabta hayso haddii adi kii qabiil wax iga qaadan rabta ii imaani alxamdulilah istakfurula aniga hal ilaahay a qaba asagaa u tukana asagaa u sooma qabiilkaygana asaga waay alxamdulilah kan kaloo kii laisku kasaayile waay moogi wax asaga kii la caabudaa ma hadda mar dhow waxaaba naga soo dhow soomaali mar dhow waxaa ka soo dhow qabiil walba kii asaga sheeganay oo dhagax camale inta suubsada guriga dhig subaxii inaad ka soo cibaadaysa waa naga soo dhowda hadir laata iyo manaata iyo cuza iyo haddii aad imaqash oo sanamyaalka ahaa sanamyaalka dada ahaaye dad fiifiican oo waa wanaagsan ahayn hadir sidii la rabay inay wanaaggooda lagu dayda lees loo soo wareejinaa ilaahay camal ha laga dhigo hadda qabiilka qabiil waa fiican yahay adeer alxamdulilah laakiin sidii annaga u wadno haddii la wado la wado la wado marka dambe waxaa arkay sidii kii hindiga camal namaste namaste qabiil la dhahay inta guriga la dhigta oo qiiq dhooshidaay alxamdulilah waxaa layska dhaafa adeer qabiil wax yahay male qurun waay annaga qarananna deeqa qaranka hala aada adeer qarananna deeqa adeer annaga qaranka nugu filan dowladda hala taageero madaxda hala taageero culammada hala taageero haweenka nagu dhex rafaade oo dhibka annaga u geysan ayagana cafis ha laga dalbada tii naagsi laisugu kor dagaalay oo ninka loogu dilay agoonle u korinaysa oo asayle inta la saara ku kale markii guursata laba beri qabtaba laga dilay haddana kii la dilin cunug uga tagay wax ayaga samaynin male adeer naag tii ahayd waa dhimat waa rafaatay adeer ilaahay janna kulli naagaha soomaaliya ilaahay janna allaha ku aruuriya dambi dhaaf allaha ka sii kii nin wax waa khaste adeer ka leexda kii nabad hala qaato soomaali waxa kasaay dhan nin waay baarlamaankan hadda oo hor io gadaala u wareegana waxa kasaala leey naag kuma jirta alxamdulilah istakfurun kii nin lewa adeer ha laga leexdo ilaah laga cabsado maatida iyo ciyaalka iyo naagaha oo dembiga laga galayn cafis hala warsado hala toobad keeno dhib annaga gacanteenu ku shaqaysanaa wadana alxamdulilah dhib annaga adduunka maanta waxa dhibban dhan nin lewa maxaa dhacay ciyaalkii annaga ku waa ku xadgudubna waa abuse gareen kii dumar waa abuse gareen kii odayaal cerro qabay waa abuse gareen alxamdulilah istakfurullah adeer ilaahay loo noqdo bil ramadaana lagu joogaa ilaahu bishaan bishii soomaaliya dhanba bedeli laheed oo dadkeeda ahluqur-aan ahluddiin ka dhigi laheed allah nooga dhiga adeer alxamdulilah istakfurullah kii daacuun cala soo adigana na dhaaf kii bakhti carab iyo wasaq adiga soo baxsatay naga qabso haddii adi naga qabsan weys meesha adi joogta lagugu imaana adeer waa lagu qaqaniina waxa adi lagaa fiirsanaa male adeer in lagaa cabsana haddii adi umalays wax kaa cabsanaa male adaaba maskiin xun oo daciif eh oo soo tuugsanaa annaka waa inta meesha joogto ku imaanaa ku qaqaniini ani garam garam horta mar dhow baabuuraba kuusoo koraani kii baabuur inta soo koro meeshii holan ani imaad si ani qaniinyo dhab kuu dha dowladdii iyo f b i haddii imaata hataa igama kaa fujinaysa adeer daacuun iyo bakhti iyo wax baasaaba na dhibay alxamdulilah istakfurun adeer waa idin salaama soona la jooga assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dowladda hala taageero carabkii cimaamad iyo saake iyo cambuur wadatayna kir iyo kut hala dhaha haddii idinka cabsanaysaa inaad xajki idiin diidi karto xajka shanta tiir islaamka tiir ka mid e waa qof diidi kara ma jira adeer qof annaga tiir islaamka ka mid e noo diidi kara ma jira adeer alxamdulilah istakfurullah ilaaha na siiya annaga waxa ilaahay na siiyane carab oo shaarab weyn oo khamiis wata wallaahi looma hoos fariisanaa soomaalina sii loo tahriibo waa taqaanaa adeer tahriiba lagu soo xajinaa tahriib xaj oo kaas ka xalaalsanba ma jira maxaa yeele kharash makaa baxay kii beesadado oo isbaaro laga soo qaaday laguma soo xajinaay tartiib adoo sii u socota dhidida ayaa tagay adeer meeshaana ku soo xajinaa xajkiiaba nadiif noo noqona alxamdulilah istakfurun marka kii carab annaka dhexdhexaadaa nahay hataa inaad dhahda waaba kistoo waa ka xumaadee laakiin madaxweynihiya dhehe waa ku raaca waxaaba rabay sacuudi maba rabnaba inaad la dhaha war kii xoolaha markii naga gadanaysii u leedahay kan geeskaa jabe kan intaa ka qandhan yahay kan shalaya xaartay maxaa u xaartay kan laba beri kabacdiya laasa tiibo ku dhece maxaa xoolihii dhanba rakiisa ka dhigteen alxamdulilah istakfurun kii sacuudi horta dhinaca noo dhaafa wixii meesha jooga dhan hanaloo soo tarxiila adeer hanaloo soo tarxiila tarxiil ma owal noo yaraa nin laysii asaga inta u baxay buusaasa doon lagu raray yaman mare sii u dardaray sacuudiga markii galay laba beri markii joogaa lasoo tarxiila ha neebsada hataa ma jirtay ogow alxamdulilah istakfurun kuwaas annaga wax noo qabanahayn male adeer carab ma rabno ha na mooda adeer
كي سعودي ايغنا واح ايغنا نو ديدي كران مجر تادير واح ايغنا نو ديدي كران سعودي مجر تادير انا كي فرماجا خبنا كي خيرا خبنا الحمد لله استغفر الله دي اله يا خبنا انك اله يا نوجو بس كي مدحت اله نو سو ديري حد ايمان كودا وافي عين دك في عن واحد انا خسخسين سي انا خسخسين ايغنا دد خونا نكونا نادير واح اديك خون ولالكا كبر الله يادير مرك هذه وحن يا بارين دكين ما دحد ين حد الهي نوكر كوي هرو حتى كقسنا حد وافي عنادين يا انا لقى خاسب الحمد لله استغفر وايد السلامه والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته صوماليا هنولات صوماليا هنولات هوغوي قربه هذا الكاغونا قيمو ملهي قد هرقبوا لباد قدين وهيستاي وركواه باليه السدا هل جيلا أورتي كارتا قلنا له هيستا قلنا له هيستا هانتي كاستو أدلي دهاي در حمات كنو شهي هسوغين شرفتا دا إلى لحشو هسوغين هسوغين هايبات هاي بد واحد كل دهاي دول كاغا هويو دول كاغا هويو هاي بد واحد كل دهاي دول كاغا هويو دول كاغا هويو دول كاغا هويو آمين أدير الحمد لله استغفر الله سجى آمين هاي بد يا شرف أكل هدي كل أحد ماتو هدي كل باهتو هدي كل دركتو أسجى شرف يو وراء كل دهاي الحمد لله استغفر الله دول كاغا قدمو